Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaysan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal muhiima oo aad u arki doonto in ay maskaxdaada ruxi doonto, ay sidaa u shaandhayn doonto. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay: diyaar ma u tahay inaad naftaada iyo noloshaada aada horumariso? Run ahaantii waa su-aal fudud, qof kastana aan aaminsanahay inuu ku jawaabi doono haa. Why not? Waan rabaa noloshayda iyo naftayda iyo shakhsiyadayda iyo waxyaabo badan in aan horumariyo. Taasina run ahaantii qof walba oo inaga mida waa wax uu ku riyoodo ama uu ku hamiyo. Khaasatan dhalinyar markaa tahay waxaa loo baahan inaad qaybo badan oo naftaada iyo noloshaada aad ka shaqayso. Hadday noqoto mid dhaqaale, inaad qaybo badan shakhsiyadaada aad ka dhisto, sida communication skillka, in aad noqoto qof problemada xallin kara, iyo qaybo badan oo horumarinta shakhsi ahaaneed aad wax ka qaban karto. Waxaan isku dayi doonaa Guuleed Podcast qaybtayda YouTube-ka xalqado dhaadheer oo ku saabsan topic weyn oo ah horumarinta shakhsi ahaaneed inaan kugu soo bandhigo. Run ahaantii horumarinta shakhsi ahaaneed ma aha wax kooban oo lagu soo koobi karo 15 sekin ama 60 sekin, laakiin waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran oo leh cutubyo kala duwan oo yaryar. Cutubyadana waxaa ka mid ah tusaale oo kale in uu qofku naftiisa barto. Tusaale oo kale waxaa laga yaabaa in inteena badan ayna nagu soo dhicinba arrimahaas oo kale, inuu qofku isweydiiyo: anigu yaan ahay? Maxaan ku fiicanahay? Maxaan qaban karaa? Halkee loo baahan inaan gaadho? Maxaan uga dan leeyahay dunidan iyo noloshan hadda aan ku jiro? Iyo waxyaabo badan oo dabcan shakhsi kasta u gaara, oo maanta dee maadaama aan nahay dad kala duwan, noloshana meelo kala duwan aan ka taagannahay, leeflo kala duwan. Arrintaas waa mid qofku uu isagu si gaara uga jawaabi karo, oo ah maxaan rabaa anigu, maxaan rabaa inaan heerkeen rabaa inaan nolosha ka gaadho. Qodobkaasi waa qodobka ugu horeeya ah horumarinta shakhsi ahaaneed. Haddii aan qodobkaa isku dayo haddaba inaan ku soconno, qodobkaasi waxa weeyaan inaad naftaada barato. Seed naftaada u baranayso? Waxaad ku baranaysaa in aad keligaa waqti qaadato ood meel fadhiisato. Waxaa laga yaabaa inay dadku inta badan ku yiraahdeen waaley maxaa kugu dhacay, stress baa haya, sheekooyin noocaas oo kale. Laakiin sidaa maaha. Xaqiiqada sirta ugu weyn ee ku jirta markaad inta badan keliga aad tahay waxa weeyaan inaad maskaxdaada tuujinayso sidii liin dhanaanta oo kale. Wax badan baad isweydiinaysaa, wax badan baad xaqiiqsanaysaa, fikrado badan oo cusub baa kugu dhalanaya. Waxaad isku dayaysaa inaad samayso qaladaadkii noloshaada iyo waqtiyadii lasoo dhaafay kaa dhacay inaad wax ka beddesho, inaad wax hagaajiso isku dayaysaa. Sidoo kale alla ka cabsigu wuu kuu fududaanaya markaad keli meel fadhiisato, iyo arrimo badan fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay in aad naftaada barato, weliba aad naftaada si fiican aad u barato ood ogaato waxyaabaha aad ku fiican tahay. Inta badan waxaa dhacda Soomaali haddaan nahay, waxyaabaha aan ku fiican nahay maba oginba inta badan. Dad waxaan nahay iska jooga, laakiin markay wixii u baahdaan, tusaale oo kale tallaabo u qaado, kadibna qofkii wax laga yaabo inuuna ku fiicnayn. Tusaale oo kale xafiis buu qofku tagayaa, luqadiisu waxaa laga yaabaa inayna ahayn mid high level ah. Marka hore isma tijaabinayo intuu meelaha joogo oo keligii ama asxaabtiisa intuu isku dayo, ma tijaabinayo luqadiisa, laakiin wuxuu isku daya inuu xafiiskii uu ku qarda dafjabiyo. Run ahaantii taas oo kale waxay kugu ridaysaa markaa kalsooni darro kale hadhow. Marka waxaa fiican qaybo badan oo naftaada inaad ogaatid oo baadhid, war maxaa ku fiicanahay, maxaan u baahanahay inaan iska dhiso, qaybaheen u baahanahay inaan noloshayda horumariyo, maxaa iga dhiman, waxan iyo waxaasaa iga dhiman, kalsoonidaydu waa intee la eg tahay, maxaan ku idhahay communication skillkaygu intuu la egyahay, oo macnaha qof ma ahay
dadka la macaamili karo oo markuu hadlayo hadal yaqaano oo maxaan ku dhaha hadal kar oo mise waxaa tahay qof daaha gadaashii wax ka qorqora ama commenti ama ma fahmaysaa mawduucyo aad u fara badan. Hadda intaasi waxay ahaayeen inta ugu muhiimsan ee horumarinta shakhsi ahaaneed, laakiin waxaan isku dayi doonaa si ballaaran oo topic ama cutub inaan u dul istaagno mid kasta.